halkani waa daqiiqada wararka afrika da bari saacadu waa 8:00 nimo oo gowa taariikhduna waa 26ka bisha maarso sanad 2024 qodobadan idin haya caawa waxa kamida ninkii dilay samafalihi reecabud waa wariyahana ahaa oo dil lagu xukumay ninkan afkiisa ayuu ka qirtay inuu isagu marxuumka dilay abdulkariim ahmed bulhan eedis lagu soo yeediyay dilkiisa waa geysay si kasaan u geystay wiil daayar oo shabaab ka tirsanaa dadkana u leen jiray ayaa maxkamad la soo taagay isna wuxuu qirtay dadkii uu dilay iyo qaabku u laayay sumsaad galay liitsi intuna caas wata mobile noocaas wata kanta bidix ku wata ee qaado ali wala waa soo baxay kadibna waa markuu soo baxay waa qaatay gabar lagu takooray dumarnimadeeda oo shaqo ay heshay oga tagtay culays kaga yimid qaar ka mid ah shacabka magaalada garowe waxaa la soo qabtay dad aan soo maynin oo afkaba aan xirin sidii ramadaanka uu u dhashay raashinkii ay cunayeen iyo kuwii la karinayeyna waa la gubay jabuuti roobab xoogan ayaa ka da'ay deegaanada qaarna way kala xirmeen dadka isu socodkiisa dadka ceel biyoodka ka qoda muqdisho amar cusub ayaa la duldhigay iyo dabcan wacdigeennii diiniga ee bisha ramadaan aan ugu talagalnay aan ku bilaabay ilaahay ha u naxariistay cabud waaq dhowaan waxaa lagu dilay nin samafalo ah wariyana ahaa dadkana ay aad u jeclaayeen ninkii dilkan geystay ayaa maanta maxkamad la keenay wuuna qirtay dembiga inta aanan u gelin qaabkii ninkan uu u sheegay inuu u dilay marxuumka marka hore aan dhegaysanno dacwadaha lagu soo oogay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 3-aad 2024 amin saacaddu ay ku beegnayd waxaa dhacay amni saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo waxaa dhacay fal dil ah oo ka dhacay degmada caabuda gudaheeda gaar ahaan meel kolleej oo lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah falkaas waxaa geystay aadaysane cabdixakeen axmed cigaal oo maxkamadda horteeda hadda fadhiya aadaysanaha horeyna sida uu u qirtay haddana uu maxkamadda ka hor qirtay oo 103 qodobka 104 si waafaqsan uu maxkamadda ka hor qirtay uu ku jawaabay si kasa ayaan u geystay horeyna qiraal aan uga hayno waafaqsan 68 oo uu ka qirtay garsoore awood u leh horteed waxaan rabaa mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh in aan si xushmad leh uga codsado in aadaysane cabdixakeen axmed cigaal lagu xukumo aayadaha iyo qodobka aan ku soo eedeeyey kuwaas oo kale ah aayadda 45 ee suuratu maa'ida aayadaha 178 179 suuratu baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta soomaaliyeed taasoo ah dil toogasho ah si ay fidna wadayaasha kale ee ku taamaya in ay ummadda indheheeda ama dadka maaragtay muhiimka dadka u ah inay u dilaan si dhib yar oo dheeldheer kadib waxaa la dhagaystay ninkii gacanta lahaa ee marxuumka dilay si cad oo aan ka leexleexad lahayn ayuuna u qirtay inuu isagu ahaa ninkii dilay marxuumka wuxuuna codsaday in lagu fuliyo waxa uu mudan yahay cabdikariin axmed bulxaan ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu salooba waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah maxkamadda ka codsanaya sidaaba bilaabto sharci in la waafajiyo ugu dambayntii garsoorihii maxkamadda ayaa xukunkan riday maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane cabdixakiin axmed cigaal ina maryan cabdulle maxamed 53 jir ah ku dhashay deggan caabudwaaq uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile cabdixakiin axmed cigaal ina maryan cabdulle maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum allah u naxariistee cabdikariin axmed bulxan soomaalida isdilaysa ma ahan hal dhinac oo keliya wiil dhallinyaro ah oo weliba aad u daayar shabaabna ka tirsanaa dadkana u layn jiray ayaa maanta maxkamaddiisa muqdisho lagu dhagaystay wiilkan wuxuu ka warramayaa isagoo innaba aan ka gabanaynin dadkii uu laayay iyo qaabku u dili jiray sumsaad galay liitsi intuna caas wata
موبيل نوعاس وتا كانت بدي حكوتا يقعدوا عليه وصبحي كدي ونوا مركو صبحي وقاتي جام جامع هذا جام كأكون حقاتي أنا أمك تاي وعزبا شغل واي وسب تاي مفكرة يوا سكر مو فكرة قايس قايس تانك لأيه ريشة بس كدي بنك مركان قاتي وعرر أنا وعرر كدي بالي سو عرس داي إسكرا إيك دو إما داي هبدا لي ولفت كدي بالي نعم كدي بالي سو قاتي وهجاك مقدشو دقمدا دينيلة جبر لو مغعابي اغاسيما واحد ايا اولايس كلاكولانتي شعبك قار كميدا جبادن وحي قريسا ان دمر نمديدا لغو ليديو تاسو كنتي ان هلكي كتكتو بوسك اهل وا شقو يعني دقمدا دينيلة كدوب واحد اه او لي مغعابي اي جرتي مركا افتر مغعابستي او حي دعده ان ارقلد ايو لا كلمو او لا دحو يعني جبر دوني مين عدي iyo dawladdi xataa qaar markii gobolka Banaadir lagu soo ansixiyay degmada awlo laabal hay ah waxa la hay yani gubernama geyso dadka iyo mudaharaadada rag iyo dumar isugu jireen waliba dumarka waxay leeyihiin qoomi gubar ee baamusha waa qoom ba awaye waxa dhahayaan waa qof dumar qofka dumarka marka waxa loo baahan yahay dumarka oo ogaado wayna ka dhaadacsaneen in dumarka wax qabo karaan title leeyihiin maasha Allah laga ogyahay in rag qabo karo rag wax qabo karaan dumar qabo karta marka iyagu waxa qalbiga laga galshay inaan waxba tareenin oo gurle ku filan yihiin ilmo sida loo haayo bisay ku filan yihiin wehegag haatan garowe bishii ramadaan baa lagu jiraa waliba bartankii ayaa lagu dhax jiraa magaalada garowe maamulka ayaa soo qabtay dad aan basoomin bilna aysan u bilanin raashinkana iska riiqa waxa saakna lagu soo wargeliyay meesha aan taaganahay oo ah guri kamid ah guriha ku yaal xaafada hanti wadaag ribot kisan ugu soo gaaray in lagu kariyo xaraanta waxa jeedaan waa cunadii bislayd halkan waxa taal suugooyinkii roodiyadii canjeelada fiidii sharaabadii biyihii shaahyadii wixii dhan waa yaalin dadkan aad u jeedaan waa Itoobiyaan iyo Soomaalis kugu jira badan koodna waxa weeye waa naga baxsadeen laakiin inta dambaan rabnaa inaan waxa weeye aan soo qabanno insha Allah waxa weeye iyadoo lagu jiro bil barakeysan ee Ramadaan oo xilli cibaado ah ba umadaasi waxay waxa weeye ku takri ku dhaqaaqeen inay iibiyaan waxa weeye cunada kala duwan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa taliyaha saliga israac ee degmada Garoowe taliye jaamac oo markii aan reportka gaarsiinay isla markiiba ka soo hawlgalay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacabweynaha xaafada hanti wadaag say wala shaqeynaya laamaha amniyadka iyo maamulka xaafaduba sidaay reportkan uu soo gaarsiiyay kuwa badan oo waxa jira xarumo ganacsi iyo xarumo guriyo oo cunadaas lagu karinayo waana xisaabsan yihiin waana tagayna insha Allah haatana Djibouti roobabkii guga ayaa urtay waxaana la sheegayaa in xilligi ay ahayd roobabkan inay bilowdaan inay ka soo hormaraan meelaha raxmaadkii Alle ay ka deeyeen sida fiicanna loogu diirsaday waxa kamida dalka Djibouti oo meelaha qaar isu socodkii dadka uba istaagay bal aan daawanno jawiga sida uu yahay wehegag haatanaan muqdisho mar kale ku noqono eel biyoodka la qoto amar cusub baa laga soo saaray oo gobolka Banaadir wuxuu sheegayaa in iyadoon amar iyo fasax laga haysanin maamulka gobolka Banaadir aanan la qodi karin eelbiyood in dhammaan ceelasha biyaha bixiya iyo shirkadaha biyaha safeeya in laga hubiyo tayada biyaha ay bixinayaan iyadoo loo marayo sheebaarka dowladda hoose ee xamar in aan ceelbiyood laga qodi karin gobolka Banaadir iyadoo aan fasax laga haysan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir waxa wakiil buuxa ugu ah arrimaha biyaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada waaxda biyaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka gobolka Banaadir wehegag bishii Ramadaan baan ku jirnaa barakadeeda iyo fadligeeda Ilaahay hana waafajiyo barnaamijka daqiiqadaha wararka waxaan ugu talagalnay habeen walba inaan qayb ka mid ah wacdi diini ah oo bishan ka hadlaya aad nala wadaagtaan.
gudahan ramadaanka gaar ahaan 10 ka dambana in quraanka salaada habeenkii aad loogu akhriyo wa ku dhiirigeliyay nabiga sallallahu alayhi wasallam saadartay bu nabigu markuu isbarbar dhigay oo sheegay waxa ay wadaagaan oo faa'idada aakhiraa soonka iyo ramadaanka ya wuxuu leeyahay as-siyamu wal quraanu yashfa'ani quraanka iyo soonkaba aakhara marka la tago way shafaaca qaadayaan soonku wuxuu dhahay ya rabbiyow maalintii baan oon iyo gaajo ku dilayo cunadii iyo cabitaankii baan u diiday quraankana waa soo istaagay rabbiyow anna habeenkii yaan hurdada u diiday labadoodu way shafaaca qaadayaan midna maalintii raadkii uu ku lahaa qofku ka hadlaya midna habeenkeedii raadku ku lahaa buu ka hadlaya xiriirinta la xiriiriyey ee midna maalintii yahay midna habeenkii iyo qiyaamkii calaaqad macnaha ka dhexayso mudan dadku inay tixgelinteeda siiyaan oo qur-aankii suu kugu shafaaca qaado markaad maalintii sooman tahay habeenkiina salaad inaad ku soo jeeda loo baahan yahay gunaanadku waqtiga oo gaaban dartii waxaa ku soo gunaanaya muslimiintu isagoo hanuunkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la joogtay tacliinta ay ka barteen laga dhexlayo xilligaa laga soo bilaabo ilaa maalinka aan joognaayey marka bisha ramadaan soo gasho ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto ama salaada ha noqoto ama fadhi ha noqotee qur-aanka si gaara in loo akhriyo oo salaadaha lagu khatimo oo 10 dambe lagu laba goor celiyo oo qofku intaasoo jeer uu dhammeeyo fursaddan iyo jaaniskan shayaadiintu xirxiran yihiin waa sunno ay muslimiintu kala dhexleen xilligii nabiga laga soo bilaa sa wasalam ilaa xilligaa maanta aynu joogno hadigaa kitaabka iyo sunnada ah ayna bareenna waa midda raadkaa muuqda innaguba innagoo yaryar inteenan qof waliba maalinka uu yaraa ee caqliyaystay dadkoo muslimkoo bisha ramadaan qur-aanka dadaal gaara ku bixinaya oo si gaara loo akhrinayo oo si gaara loogu tukanayo baynu indhaha kusoo kala qaadnay sidaa unbaynan insha allahu innaguna kaga dhiman doonaa jiilka iyo quruunta inaga dambaysana intii ilaahay doono saan bay ku socon doonaan marka waa camal iyo dhaqan wanaagsan oo ay muslimiintu salafan an khalafin kala dhexleen wey arrintaasina ilaahay inuu waafajiyo saa sunna loo kala dhexlaay oo la isku wada dhiirigeliyo weligeedii kama imanin bilaash intaa guud baan kaga tegayaayo dee tafaasiisha hoose iyo a'imadii muslimiinta marka laga sheekeeyo wax badanood isleedahay say ku suurageli karaan 6 jeer buu qur-aanka bisha ramadaan dhammaynaya jiyo maalintii 5 jeer buu khatimi jiray qur-aanka iyo waxyaaba aadad u dhici kar isleedahay say ku dhici kartaa baa laga sheekeyn tafaasiisha iyo faahfaahinta lama ege waxaa laga qaataa nuxurka gunaanadka ah si aad u fara badan oo gaara baa si guud oo salaada iyo si gaargaaraba qur-aanka loogu dadaali jiray akhristiisana loo badin jiray intaa waya nuxurka gunaanadka qaadashadiisa leh sidaa maan rajaynaya inaan ku dadaalo ilaahay ha nagu anfaco wacdigaasi diiniga ah sheekana ajriya xasanada ka siiyo barnaamijkeennii caawa halkaasaan ku joojiyo waxaa soo saaray oo isku soo dubariday cabdifataax cabdulle maxamed elfis baa farsameeyey aniguna cabdirasaaq catoosh baan ahay idinkana waad mahadsantihiin tan iyo kulankeenna kanxiga hadduu alleha awoodda la ogolaado nabadgelyo.